بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني تحنا هاي تكلس عتينا ايرو تي في وبرنامج كيني لما قاعد بحي سويال كارليا اون هالك كسي ودي دونو اذا ما له برنامج كنا وانت وحاي بمرتيا مدن خاسم شيخ حسين شيخ حسن نوريه او سان ورو شيخنا كم بدا هل دوركا بلسودا ارليا يكون دقن ودن كانجليس كارهان عري مغالدا وينتا لندن een mudane qasim sodo wanda way fasal een runtii een barnaamijkeenan maanta aanu qaada dhigayno wuxuu noqon doonaa mid qoban oo yaala ama aan rajaynayno inuu noqdo mid taxana ah oo aan kaga hadli doono wax badan oo runahantii shaah xasan nooriye duriyadiisi aan kaga hadli doono een imikana waxaan bal doonayaa wax ka weydiyo taariikhda sheekh saciid sheekh xasan nooriye oo asagana qayb weyn ka qaatay gundigna u ahaa ama buddiga u ahaa tacliinta dowlad deegaanka Soomaalida bal ku soo dhawow Sheikh Saciid iyo taariikhdiisa bismillaahir rahmaanir rahiim a'uudhu billaahi minashadaan rajiim salaatu wassalaatu wassalaamu calaal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin ilaahu naxariisto musheekhda dhimatay oo dhan ehelka qaraabada ah waliba aniga adeerday ah ilaahu naxariisto sheekadii taariikhdii Sheikh Saciid Sheikh Xasan Nuuriye wuxuu ahaa nin aad u ballaaran ilaahayna ballaariyay xaq maskaxeed iyo xaq xikmadeed iyo wax walba leh marka siyaasad ba hadii la yiraahdo runtii nin safiirada kaliita muhiimna dulka awood badnayn ba marka wuxuu ahaa nin ku takhasusay luqadda carabiga iyo xamaariga iyo waliba dee soomaali u yahay marka intaa waxa uu si dheeraad aqoon kale oo diin iyo diinta uu ahaa nin sheekha oo tafsiirada iyo hadiista iyo xulba yaqaana special taariikhana yaqaana marka ilaahu naxariisto wuxuu ahaa uradkii sheekha een okay isaga marka barbaarintiisi iyo halkii uu ku dhashay iyo yahana qaadkiisi bal waxay nooga sheeg aan isagu wuxuu ku dhashay wuxuu ku barbaaro ku dhashay meesha la dhaaw bare marka diintana wuxuu ku bartay yaraantiisi quraanka ayaa lagu daray shaqsiin wuxuu kaga duwanaa umada ka kuwa kala dhana safiirada kala dhana isagoo 15 jir ah ayuu guursaday oo lagu daray een kabad haas marka markii lagu daray ayuu wuxuu dhalay markuu saddex xaruura een dhalay ayuu marka ayuu yiri wax barashaan rabaan inaan tago marka muusugin markuu damacaas galay abihi iska tagay marka wuxuu tagay dardhab ay harri iska tagay isagoo marka 15 jirkii ba markuu kabad lagu daray kabaadi markuu saddex xaruura dhalay meelahaas 15 jir 19 jir buu ayuu iska tagay waxbarasho doontay marka hamigii ku jira waxbarashadii 40 sano xilli ay ka soo wareegtay ayuu wuxuu yimi jigjiga marka kabacdii uu markaas isagoo cilmi buuxa markuu jigjiga yimi ayuu wuxuu bilaabay marka inuu dadka waxbaro oo cilmiga oo dhan dhameeyay kabacdii uu jigjiga markuu yimi buu guursaday marka hadana mar labaad haaskiisi labaad ee carruurtan faraha badan imika leh sheekhu marka ilaahu naxariistee macalinka uu halkaa ka bilaabay ee xilligaas uu bilaabay xilligii ilaa siyaad barre intaanu ween dowladdii siyaad barre xilligii dagaaladii 77 lala galay Ethiopia ayuu wuxuu noqday Soomaali ayuu yimi marka Soomaaliya markuu yimi wuxuu noqday marka siyaasi buu ahaa markii soo raba marka wuxuu bilaabay marka inuu noqdo nin diblomaasi oo een harkiisa oo dhan ilaa waqooyi wuxuu dhan ninka maamulayo noqday qayb sirtoonka marka cilmigiisii iyo aqoontiisii marka deetu la qiyaasiya maahin hargeysa inta joogto oo dhanna kama wax daba hadhina majlisyo gooni ah buu lahaa oo dadka ku faansin jiray oo loo tegi jiray oo gooni isaga u ahaa marka nin ballaadhan buu ahaa nin laga sheekayn karayo muusan ahayn markii uu jigjiga yimid iminka taariikhda aad waxay u xustaa een iskuulka ugu horeeyay jigjiga inuu asaga buddiga ka ahaa iskuulka masagaajaha la yiraahdo ee haddaan qaldanayn xaafadda labaad ama siiro ulad ku yaalla marka dadkaasi marka xilligaa joogay cid kale miyaa jirtay oo aan isaga ay wada socdeen mise isagoo keliya ayuu ahaa qofka xambaarsanaa aqoontaasi dee isagoo keliya ahaa waayo dadka ma xilligaa meesha joogay dee iska jaahilin baa haa xilligaa isagu meesha joogay iska jaahilin baa haa aqoontan isagu wato ula 40 sano wax soo baranayay meesha la yimi mid dadka kale yaqaan ma aheyn way isagu intii hore oo dhan marba loo odhan jiray anaabahay ka maqlay waa la waayay baa la yidhi bari dambe la arkay sheekhuna uu ogaaday oo wax la yidhi riyu ku arkay
سوق حبرنا يو وحطالة عنا يا شيخ وأبيه أبيه أبي عرض كشيخ نوها سقاو وينا وياي ها مركا أبيه با شريكو أركي باليدي سوق حدقنا يو إن أجيب أو مركا عادو حبرنا يا مركا سوري شخص عدو إيمان إسكنا فا حكور ورينا هو يدي بكويري حكور ورينا سوق متعلم أو إيمان دورا مركا وابويمي أو دوت هلا أركان كشيخيو kulku jigjigay imi oo halkan la arkay isagoo wax dhigay oo macallinaha iskooladii ba qabsado jigjigoodan haysta marka jigjiga iyo dhulkaas iyo dadkaas oo dhana waxa haysan jiray een nin isaga ay ilmadeer ahaa adeer u ahaa oo loo dhin jiray Yusuf Cali een ugaas roble oo doodi ay ilmadeer ahaa isagoo marka muxuu ahaa isagu ninkaasi barasaad kuma wuxuu ahaa eredna haysta okay marka sa arkay isagoo diintii iyo wixii wato oo sidii marka isagii markuu arkayna wuxuu yiri ninkan looma dhaafriyo meesha cilmigan wata cid wax wax wataa ma jiro marka ugaas doodi ba marka isna iyo jiray marka doodi ba isna arkay oo yiri u sheegay oo yiri shaasiidni ma nahayna ma soconayo marka markasta la yiri wax basta loogu dhiibay waxaa buu ahaa xilli uu soo galay wadanka Talyaanigu Talyaaniguna markaa sheekh Xasan wariye wuxuu u dhiibay meel kale ka soo tobin kale xilligan ka sheekeynaa marka taariikhda balaadhan ee uu isagu meesha la soo galo macallimada ku ahaa ta wax sida Soomaali iyo Ahmarig isugu weena isugu tarjuma oo Soomaaliga iyo Ahmarig ee dadkii ugu sheega oo sabuurada ku qoraan isaga ka hor muujiyay magaranka habashi ba marka iyo waxa meesha ka shaqeyn jiray iyo habashi xamaarig iyo waxa ka shaqeyn jiray carabiga af Soomaaliga ma kala ma qorin jirno lama aqoon si habashi Soomaaligu dhawa si aad raakeen marka ninka caynkaas u xambaarsane dadka habashida bariga wax dhigi jirtay habashi bay ku tarjumi jirtay ninka wax dhigana oromo buuha ama xamaarig buuha Soomaali ma qorin marka dadka khasabka ku baranay isagu ma ahayn marka Soomaaligu marka ugu tarjumi jiray marka dhalinyaro badan inay ka soo afalxdo iskuulkiisa ayay noqotay marka markaas duuga magaciisa sheegaysa halka ku yaala isaga u horeeyo keenay wana Soomaaligu horeeyay magaca ashaata wayahay een wan ku sii gudbi doonaa een runtii wax la soo koobi karayo maaha een Allahu naxariisa Sheikh Saciid Sheikh Xasan Nuriye iyo waayihiisi markale ayaan qayb kale ku soo qaadan doonaa waxaan u gudbeynaa mudane Qasim een Sheikh Hussein Sheikh Xasan Nuriye oo ah adiga aabaha oo isaguna runtii een kaalin weyn ku lahaa marka laga hadlayo bulshada arliya iyo xilliyada aad ka hadlayso bal ku soo dhawow aabo taariikhdiisa iyo asagana qofka uu ahaa aabo isagu wuxuu ahaa nin iska qunyar socda diintana aan loo dhigin oo sheekhu yiri Sheikh Hussein waa akhriyay kitaab ku dhiiba tu dhawr ka tartay Sheikh Hussein kitaab markaa saw arkay saw eegay waa akhriyay sheekhuna markaa wuxuu yiri uu karaabaysan yahay xaaladaayo marka isaga yacni in diinta la baro ama lagu abaabiyo iyo arrimahaas maba soo maay aabo akhriyay isaga akhriyay baa leeyahay markaas waxa la yiri ta sheekhu ninki xoolahan uu jiraa diintina waxriya mawlidkana waxriya waste markaas uu yiri iska daal xidimaayo markaas shay dambe isagoo loo wada waa u baraka kaxeeyo meel faafa la dhay dirdaba ku dhow iyo xagaa xoola badan wada ya habashidii qabatay markaas la ashuur loo dan badan la keeno ina sheekh baan ayuu markaas la yiri kama soconayso markaas la sheekhu wiin kaaga wal xiray markaas uu yiri afkiisa ma la gaarsii afkiisa malagaarsiyo malaga warramiyo markaas saaraydi haaf kiis wal gaarsi hadaa isagoo socda ayuu iimaana lama taabanay daay habeenkii sabu dhaxla soo daay oo nimankii soo daay dhayna dadina sheekh tahay oo isfuratay de iska soco marka isuu markaas uu wuxuu lahaa karaamadaas marka dadkan la sheegayo dhan marka isaga ayaa iyo xaqiisa loodan jiray sheekh Hussein hadduu joogo hala daay way wax kasto oo isagu uu gacan qaado ilaahay uu fudayn jiray markaa isagu marka aheen deegaanku ku barbaaray xaguhu marka noloshiisa inta badan ahayd heerarku soo maray bal wax inooga sheeg marka aabo isagu wuxuu ku dhashay magaalada Xaragel Xaragel ha waxaanu ku barbaaray oo noloshiisa ahayd jigjiga Xaragel xaggan oo bare intaas isagu ayuu ku barbaaray marka waxaanu ku guursaday isagu Xaragel markii dambana wuxuu soo guuray Wajale marka saas isagu noloshiisa ahayd markii dambana wuxuu joogi jiray togo jaraas uu joogay dagaalka waa ka dhacay oo baru noqday ayuu yimi halkii aabi ku asna halkaas uu markaa kulkii dambana deganaa marka laakiin isagu qunyo socod buu ahaa laakiin dadkan wuxuu u baahan isaga u tagi jiray ama tala ama arin ama diin ama wax kale
isaga ayay wax weydiin jireen marka wuxuu ahaa musdambeed buu ahaa musdambeed buu ahaa marka cid walba markay wuxuu rabto isaga ayaa yaa la odhan jiray hebel soo weydiiya haddii ishaaro la rabo ama wax la doonayo aabay kasoo amar qaadan jireen marka isagu wuxuu ahaa nimankaas howlaha marka siyaasadda iyo howlaha isaga kumusan jirin kuma jiri jirin laakiin dadka marka waxaasuu hebel caynkaasuu rabaa inuu noqdo ilaahuu fududeeya laakiin isagu aniga ahayga warhayo buu odhan jiray marka isaga haddii qofkaasu ka warhayo isku xidhan yihin wixiis wuxuu socon jiray mogti aad iyo aad baad umahadsan tahay inta ayaan kusoo afmeynaynaa qaybteenii labaad barnaamijkeenii sooyaalka arliyo aan kaga hadlaynay ee aanu kusoo qaadanay taariikh kooban allah u naxariistee mashiikhda kale ah sheekh saciid sheekh xasan nuuriye iyo sheekh xuseen sheekh xasan nuuriye oo labaduba ka mid ahaa haldoorka bulshada arliya barnaamijkana waxaa inoogu martay ahaa saan hore u sheegay mudane qaasim sheekh xuseen sheekh xasan nuuriye mudane aad baan kaaga mahadcelinaa adigaa mudan adigaa mudan.